wararka laga helayo gudiga qaban qaabada ee caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku soo waramaya in halkaasi lagu casuumay masuuliyiin si aad ah siyaasadoodu ay isaga soo horjeedo. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu casuumay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah gudiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxaa lagu casuumay madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale lagu casuumay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah gudoomiyaha xisbiga ama hogaamiyaha xisbiga wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka si weyn isaga soo horjeedaan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu casuumay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobi oo ah madaxweynaha Jubbaland, iyo weliba madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Gaal Geelle Xaaf. Waxaana sidoo kale lagu casuumay mas-uuliyiin kale oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalo adag bariyay lasoo dhaafay warbaahinta isku marsiinayay ayaa munaasabadaasi ka wada qayb geli doona. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalo adag sidoo kale u adeegsanayay madaxweynaha ayaa munaasabadaasi lagu casuumay. Caleemasaarka ayaa waxa uu isku keeni doonaa mas-uuliyiin si aada fikrad ahaan siyaasadda Soomaaliya ugu kala duwan, hadalo adagna warbaahinta isku marinayay, waxaana taasi ay keeni kartaa ayaa la leeyahay laba qodob oo kala ah in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka sida aadka uga soo horjeedo ay ka mid yihiin madaxdii hore in ay halkaasi isku fahmi karaan oo halkaasi ay ka soo bixi karto arrimo dalka Soomaaliya dani ugu jirto oo dhinacyadaasi ay isla fahmaan. Ama waxaa lagu soo waramayaa in ay suurtagal tahay in madaxweynaha uusan munaasabadaasi ka qayb gelin oo mas-uuliyiin kale uu u diro, lagana yaabo in booska madaxweynaha uu ka qayb galo halkaasi gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Laakiin wararkaasi weli si cad looma hayo. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in laga hor istaago xubno ka mid ah dadka lagu casuumay munaasabadaasi, balse lama sheegin qaabka iyo weliba sida suurtagal ay u noqon karto in lagu hor istaago. Balse xubno ka mid ah mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in digada diyuuradaha ee aadan cadde lagu hor istaago mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka iyo weliba madaxdii hore si aysan ugu duulin magaalada Garoowe oo lagu wado 26-ka bishan inay ka dhacdo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi. Dhinaca Puntland ayaa waxa ay doonayaan inay ka ciyaaraan door aad u weyn sidii ay isugu keeni lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya Garoowena ay u noqon lahayd meel ay ku wada hadlaan loogana faafiro arrimaha Soomaaliya, islamarkaana wax laysla ogyahay ay halkaasi uga soo bixi lahaayeen. Waxaana madaxda Puntland ay ku dadaalayaan sidii dhinaca Puntland uga faa'iidaysan lahayd chaaniskan, islamarkaana ay isku fahamsiin lahayd madaxda iyo weliba khilaafka xooggan ee ka jira qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo madaxda hogaaminaysa dowladda federaalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana hadda Puntland ay u diyaar garoobaysaa sidii mar ay u soo dhaweyn lahayd mas-uuliyiinta kala duwan ee soo gaaraya una imaanaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland. Hay-adaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in si aada amniga ay u soo gudboonaan. Sida weliba ka bilaabanaysa caawa haddii alla idmo, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha dhaqan wanaagsan ciidanka shaqaynaya waa wiilashoodii weeye iyo gabdhahoodii, maaha dad alien oo meel kale ka yimi maaha. Waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan sida ugu hufan ugu wanaagsan. Xataa ee waxaa imaanaya ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo maxaan kuu sheegaa hay-ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaasoona waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday xafladuna inaynu dabada iska sii raacsiino. Daba arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay haddii ay dhacdo in ay ka wada qayb galaan oo si wada jir ay uga qayb galaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horreeyay Shariif Sheekh Axmed, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Madobe. Qodqadihii looga bartay ee aad adka halkaasi ma ka jeedi doonaan, mise waxaa dhici doonta
إن كهر حلقة على مسارك إسفهم إن لكارو